bilaaw doona muhaadaradeen iyo afraad ama section keen iyo afraad ama maalinteen iyo afraad oo loo yaqaan probability gan maanta insha Allah qaadan doona een waxaan soo qaadanay markaas saddex muhaadaro muhaadaradii goorisay xasuusta magaceedu wax loo yaqaan chorus introduction muhaadaradeen iyo labaadna wax loo yaqaan een aqali kar iska bedelo een muhaadaradii goorisay waxaan soo qaadanay wax loo yaqaan chorus introduction محاضرتين إلى بعض وحن سوق هذا النوع كم إذا ديسكريبت ساتيس كلو يقال مش تفاريشن إن الحوك تكور النوع أنت كلا تروسن تين ميسانا ما مشر كرينا مرحلة دي صح أنا سوق هذا النوع في سواليسيشن أنا سوق هذا اللي حنوع أو حوك تلو صوب مدرج عمل الله صو صوره هاي كم إذا عين بار تشارتي يا باي تشارتي يا إنستغرام يا لين تشارتي يا سكاتر بولوتي فريموسي تبر ما تعمل عن قبل عودة أنا محاضرتين يا فرا أما سكشن فور ما كان محاضرين شو النوع حنو قادم دونا أفر طبيق أو كل يهوس من دونا طبعاً جوجو هري هوس من دونا فرد تون نقد دين يصير في نبر بابيلتي محيي يفهم جودي أنا كقاضنا ما حد لنا لو حلايا قانا كالكوليت مر بابيلتي إن بر بابيلتي جا إن كالكوليت كرين قرانو علايا قانا سيمبل كا ما حد لنا دين سد حال إن نفهم إنه كنا شقينا بر بابيلتي جا نو علايا قانا كونديشن بر بابيلتي جا إن نصير في نو حلايا قانا بر بابيلتي يريون أفرت هالشيء أي إن شاء الله قاضن دونا أي نبلونه وجو هري probability muxuu yahay marka waxaan rabaa kulli hadal badan waxaan u tarimaynaa wixii aan aynagu aan meel ku qorqorano marka aan iska sameeysto meel yar oo aan ku qorqorto la yeed kana noo ayga yaani waxaan rabaa inaan sharaxaad gacanta ku qoraan rabaa sidii fahantaan qodobka ugu horeeya aan qaadan doono waxaan ku sheegnaa saaxiibkayow waxaan ku u sheegnaa wax loo yaqaan probability inaan isla fahanno marka xalaynay probability wax loo yaqaan saaxiibkayow inaan ogaano sheygaas inta jeer uu dhici karo هذا الكوكوان يعني probability دي لو جوديو واحد من دوتا هو لايك هود اوف افنت هو لايك هود ها هو لايك هود اوف افنت شيء انتو دي عكرينا نوغانا لايك هود ها اوف افنت شيء انتو ها دي عكرينا نسلف انا لو يقعنا محاي probability دي لو جوديو شيء قاس انتو دي عكريا وين probability دو سالة واحد لوك فاهم او فاهم اساك واحد لو جودي واحد يستلردو بات صاحبك يا ستا لردو ده هي ستة هذو الله يدمو أي واحد نسلا جرنا لحبة شبيلة هل لردو هذا ستة سي أوتوماتيك سلا نقعنا أول حبة شبيلة واحد لقدو حد هذه ساعة بربابيلة تيجا أينو كوهرين لردو مركا أينو تورنا نمبر تري هي اللي قولت هذه بربابيلة تيجا أيد كوهرين سيد لردو لطورا نمبر تري أيد كوهرين سيد واحد لنا بربابيلة تيجا هرت سيد سو حلوة هلا قاعد يسوي هو إف إن تي أو آه شيء جا أذادي نسيت تشير لردو ده لقاه له ولو قوية لردو ده انت وجيه كقوان تاي الله يقانا total outcome total outcome لابس اولو اسكو قوية ايا لو بايلا برياليتي اف تري ماركو حالينا هاي اف ان تي تري يعني لردو دينا امسا امسا تشير بس دح لقاهنا امسا سدحود باكو يالا يواح المر اي لردو ده امسا تشير بس حقوط على واح المر لردو دينا امسا وجيه كقوان تليح معناه ده حكينا انت 1 divided by 6 بين كورينا probability of 3 معناه تاي لحجة لطوربة هالمر بالله لا 3 لحجة لطوربة هل مر بال هلا محي أي على هلا تري مركب بربابيلة تقوى كهدي لقولها كالكولي كيري سيسد كالكولي كيري تصالة كاري وحال لقولي أنا أسكت ما صح هتو حني مك رجيني يعني لبق قضي بين مك سلف عني قضي كوكورة وتيجي سلو كالكولي كيري ونسلف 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 أنا إف إن تي ولو قوي أوت كموي تصالة waxaad haysataa laadhu baad haysataa waxa lagu xaday ogaataa lagu dhibaar probability aanu ku helino number 6 ee lagu raadi probability aanu ka bida probability aanu soo gaabin waxa leedahay qaacidada waxa uu jirtay yaa sheegay gacanta kaga shaqeynaya waa f n t ga macnaheedu waxa weeye number 6 kan imsa jeer baa laadhu laga helaa waa hal mar bay noqon doontaa total outcome macnaheedu laadhu imsa u jibeey leedo laba sense ku qaybin doona f n t gu marka laadhu imsa jeer baa 6 laga helaa waa hal marka dhamaan lixda wajiga la dhudu leedahay waa same probability baasan total outcome waa 6 marka labaan la isku sii qaybo 0.16 ama macnaheedu tahay 16% ayuu ku leeyahay number 6 kaaga probability ga la dhudada tusaale kale waxa lagu waxa ogaataa saxiixa dhamaan marka la dhudu probability ga waskana dilga probability ga number 1 lagu helay waa lamidan idana waa fnt waa fnt ga loo qaybiyo outcome ka ama total outcome ka marka fnt ga number 1 imsa jeer baa la dhudu laga helaa hal mar baa yeyga laga helaa la dhudu imsa jeer ka kuma lix iyadana waa lamid oo 0.16 hadda isku sii qaybsi 16% shoo dhigan ina lifan tara jeeriya
تصالان ويليان سي ودا صاحبك يوه تصالان سي ودا waxaa lagu yiri oo la taqaan shilinka waxa loo yaqaan shilinka laba wajib leeyahay waa head iyo tail saadirta waxaa lagu yiri waxa ogaataa probability ga shilin la tuuray inuu ku heelin heerka inuu ku heelin maxay heerka waxa oran doonta saaxiibka yow waxa lagu heelaa arti probability ga shilin leeyahay waxa lagu heelaa FNT inta jeer ee meesha isagu ku leeyahay shilinka oo loo qaybiyay total outcome-ki marka waxa leedahay shilinku waxaana heerku imsi shilinka imsi jeer buu ku yaala hal mar buu ku yaala shilinku imsi wajib leeyahay laba marka 1 divided by 2 yaani 50% buu ku leeyahay 0.5 ina li fanti wajiga hadii lagu dabar baabira top tail kana waa lamid inta tail ka dilu weydiina waa lamid oo iyadana waa 1 divided by 2 yun oo macnaheedu tahay FNT marka FNT waxa laga wadaa sheeg ina raadinta tijeer la sheega laga baaray laga helo total outcome ku inta wajib sheegaagu si leeyahay ina li fanti wajiga bal aanu ayaynu bal practical ka sameynay marka imka laba shay baynu qaadanay probability wax loo yaqaan waa isla faana probability waa inaan ogaano shay inta dhici karaya calculation probability gana waa neemka xisaabinay gacanta ka shaqeynay bal aynu practical ki aynu qabano excel ka aynu tagno sidee excel ka jooga loo calculate gareeyo probability aynu isla qabano marka excel ki ayaa soo furan doona saaxiib marka excel ki saw soo furano marka excel ki saw soo furano okay sana iraahdo aan soo dhaweeyo aan soo dhaweeyo waxa lagu yiri saaxiibka yow halkan baa lagu qoray waxa lagu yiri marka intaan isku furo saan wixii okay sidee ku waxa lagu yiri saaxiibka yow waxa lagu xaraadi saaba lagu yiri siyaasha sidee lagu diisan bay ahayd waxa lagu yiri calculate the probability ga lagu helayo of la lagu helay number 2 halka ku yaala in la do ayaa lagu calculate garay yaani waxa lagu yiri waxaad calculate garaysaa marka saan idaado mido ka yaraan iska si waxa lagu yiri waxaad calculate garaysaa probability ga lagu helay la do probability ga lagu helay number 2 la do ku yaala waxaad leedahay in saxiib saddex shay baan ogaana sheega koobad aan ogaana waxa weeyaan yaksi gacanteen aad uga shaqeyn kareyna waxaan oran kareyna hadan qalinkeena soo qaadno ina soo qaad qalinkeena okay view ga dan review ga qalinkii ma yaalamiya show in kan ilaado okay okay qalinkii caadi aan la soo baxba saan gacanta uga shaqeyno waayo sheeg haddii aan gacanta kaga shaqeyn excel kana ku fahmi karmiis sidii aynu gacanta ku shaqayn jirnay ayu meel excel kooga shaqeynaa marka imku waxa lagu xaraadisaa ama lagu waxa lagu xadgu yiri calculate gareey probability ga lagu helay number 2 la do qaacidada ma tiraa sax leh video leedahay probability ga number 2 soo maaha qaacidada maxay oo ii sheegaysaa qaacidada waxay sheegaysay fnt ga oo loo qaybiyo mise saaxiibka yow fnt ga loo qaybiyo maxay outcome ka marka fnt ga la do da imsa jeer baa do laga helaa haddii la do da imsa jeer baa do arkaysaa waa hal mar la do dinimse wajib leeyahay lix wa 0 wa 1 divided by 6 oo macnaheedu soo baxayso 0.60 inta ay noo xasnaad marka ninka excel kaga shaqayna waa inta ay noo soo baxdo waadax ma tahay waadax sayno ga shaqayna excel ka inaga joogna waxaan sameysan doonaa laba qoraal bayn qoran doono qoraal loo yaqaan description qoraal loo yaqaan maxay description iyo qoraal loo yaqaan value labadaas aad qoranaysaa marka aad rabtid probability inaad ka shaqaysid description iyo value okay laba hadda dot midab yar inoo siis iska qorfanaado description iyo value baad kala samaysaa description ka saddex shay baa lagu qoraa value gana saddex shay baa inoo galiya description ka marka ugu horeysa waxaan leenahay waxaan ku qorayaa hadda xasustan qaacidadeen iyo xasustan qaacidadeen saddex shay baa ka koobnaa hadda xasustan aan midab ka yar bedelo meel loo yaqaan FNT iyo wax loo yaqaan outcome iyo wax loo yaqaan probability saddexdaas aan ku qorayna halka marka kugu horeeyay waxaan ku qori doonaa FNT oo ah shayga integer buu dhacaa waxaana lagu oran doonaa maadaama lagu yiri probability of 2 raadi FNT waxa oran doonaa waa hal outcome kii baan ku qori doonaa eriga loo yaqaan outcome baan ku qori doonaa waxa la yiri soo jibeelada lix halkan waxaan ku qori doonaa probability of 2 ayaan ku qori doonaa deetana labada ma isku qaybin doona waa dhamaatay bal ay leega halka goor isoo waxaan ku qorinaa qaacida qaybteedii probability of 2 waxa lagu yiri waa FNT halkan waxaan ku qori doonaa waxa loo yaqaan FNT halkan waxaan ku qorayaa waxa loo qaybin jiraa total outcome kii halkan waxaan ku qoray wixii la weydiiyay waxa la weydiiyay aniga probability of 2
هكاسن كوري مكا probability of number محي 2 سد حساسن كوري مكا برب اف انت نمبر 2 قال لي ودي اف انت سي شيغي هل هل بو هادي اوت كم كن امسي وجيبي لي لي دك سر سي بي ان اكس يعني قعدتو كشقين ما كانوا كوريا مكا probability of 2 محل لو هلكي حصا وا اف انت لو قيبات كم لو اسن سو قيبين دونا سن سو قيبي حونا دونا equal 1 كان سو دورن دونا ديفارد باي بان اورن دونا 6 كانو قايبين دونا انتر باندي دونا 0.60 من ديد ماني نو صبحين اتاي نو صبحين سيم سيم تسال واخا لو فهمات سؤال سي ودنا واخا لو غري صاحبك واحد كالكوليت غليسا بروبابيلتي غاي نو كويرينو نمبر 6 باب لو غري وي سيم اف انت كم حين نكون دونا 1 بين نكون دونا توتال اوت كم كنا 6 بين نكون دونا لكن ما لو دي بروبابيلتي اوف 2 اف 6 بنكو سيم وي يعني 1 فرد بي 6 بنكو سكو قبس 16 كي تسالة واحد لوك فهمان انتهي نقا السبابي واحد لوك ودي بروبابيلتيجا اينو كو هلينو هيد هيد بالو قدي بروبابيلتيجا اينو كو هلينو هيد هل كيو كو يجيرا ان كوين كوين كوا شيرينك ايه لوك رفادي سوما واحد كيش غيان ساو فرسة صاحب كيساد وقاش غيسيد واحد لايه داي قعان تهوت الملكوات كاكاسي الشاقي مكت قعان تكيش غيسيد ايه اكسل كوكو ريشين كرس واحد لايه دو حالي ويدي سوما عنيك بروبابيلتي اوف هيد ايه لي ويدي سوما probability of fair كم حال لغوه اللي تري اما probability كسي قدان دو حال لغوه اللي تري اف انتقا او هاشيقين اثادين سيطة تشيري لغا هيرا شيلينكا او لو قيوية total outcome كي total outcome كي مركو حالا اذا اي شيلينكا او حانت اذا هيركا امسا تشيري بار لغا هيرا شيلينكا يا هلا مربوكو يالا دانكا خوصة تيل بو نقود دونا outcome كي نحوين كون كايق امسا لغو تشيبو لي لبو وجي 1 divided by 2 marka f n tigeena 1 by 9 noqon doona u fiirso x f n tigeena 1 by 9 noqon doona outcome ku ruuxno noqon doona 2 heer ku ruuxno noqon doona labada la isku qaybiyo waad maxay anaga ku qorno marka waxa leenahay waxaan marka goor hore qorina description guys waxaan ku qori doona f n t oo ah sheegan raadinayno oo heer ka imsa jeera leela halka waxaan ku qori doona total outcome oo ah sheegan raadinayno haji coin kan ka dhax raadinayno si wajib u leeyahay هكذا نوع حنكو قريب وحيان رادين أو probability سويش حنو دي probability of head مركا وحن لين هاي probability of محيبا لي ودي ولا يدا head ساسا دو قريب مركا وحن لين هاي فانتيك الشيغن لي ودي امسا تشربا لغاها لا head كو امسا تشربا كوينك لغاها لا هالمربا لغاها لا total out كم كو نمسا نقنية كوينك امسا وچبولي لبو وچبولي اي قاعدين حين وشيك سلوبة دو سكو قيب FNT divided by outcome سين سكو قيبنا equal باد قريب FNT قاد صوت دوران defar bay baad dhii total outcome kiba doran inter back ah 0.12 waa 50% yaani half kamida weeye half ka soo hara waa tail kuma noqonaya inaad ila fahantay bana jeenya marka halkaan waxaan ku qaadanay calculation probability ga saa loo xisaabiyo ayana doolaynmo halka ayna ku qaadanay ayna si wadno waxaan rabaa muhaadarada in hal video ino noqoto haddana soo barana probability ku xiyaay concept aan probability waxaan ku sheegnaa inaan ogaano shay inta dhici karayo scaly probability probability calculation kiisa waynu qaadanay waa nigi ku xaq calculate gareynay marka qaciis waxa xasanaan doota waa f anti defar by outcome sheega lagu weydiiyay aanu imaada qaybta loo yaqaan understanding conditional probability probability ga noocisa loo yaqaan conditional probability aanu imaado conditional probability saaxibkay waxa loo yaqaan hadda af Soomaaliga waxa lagu fahmaa fiirso conditional probability dil weydiiyo conditional kale farti iska falanti laakiin la fahmi barjiniya conditional probability dil gudiyo waxa la dhigtaa waa nooca probability ga ee dhacdo ay ku xulantay dhacdo kale hadalku gaabana waa inta waa type of probability taas oo event A ay ku xulantahay event B bay ku xulantahay yaani in dhacdo hebel la helo dhacdo kale ay ku xulantahay silfan conditional probability maxaa la wadaaban ku waasi noocaynka ugu caansan ee probability ugu caansan ee probability ugu caansan ee probability ugu caansan ee probability kuma kala jago taasoo macnaheedu tahay in dhacdo ya event A ayaa ku xulan event B yaacna waa laba dhacdo oo isku xulan ayaa loo yaqaan conditional probability tusaale waxa lagu fahmay kaalay saaxiibka waxa haysta laba laadhu baad haysataa adigu waxa haysata laba laadhu oo qulux kooda jira soo garatay ma laba laadhu baa kugu jira waxa lagu weydiiyay marka adigu laadhuudii soo qulxayni wuxuu ku yiraahday laadhuudaada imsa jeer ayay laba laadhuuba afka ka soo dhacay ismaa qulxdaha imsa jeer ayaad keenin kareysa number 8 yaani weyn qaanay marka laadhuuda la ciyaaray laba number haddii ku soo xulmada number inta isku geeyaal
aya inta sala guuri jiray sabaxsan inkoo sala hadii la dhigo rawaani sabaxdo dadban rawaani sabaxdo ee doobay ayay la macnaatay inaan doobayo kala dhacay ama tu soomaaday marka waxa laygu weydiiyey laygu laadhudana haysta labada laadhu kugu jiraan laadhu 1 iyo laadhu 2 ay kugu jiraan imse jeerbad state keenay kareysa yaa ila tirnay halay la tiriyo waxaan state keenay karaya saaxiibkayo laadhuda koobaad oo 1 ee laadhuda koobaad oo 2 ii dhacda haye laadhuda labaad haddi laadhuda koobaad ee 6 ii dhacda 2 ii dhacda iyo 7 ii 6 ii dhacda miyaanayn koob marka aid baan keenay karaya marka maxaan keenay karaya aid oo labadan la isku geeyay state sidoo kale waxaan keenay karaya 8 laadhuda koobaad oo 3 ii dhacda 7 ii dhacda imisa saaxiibkay 5 de sidoo kale ee state waxaan keenay karaya laadhuda koobaad oo ii dhacda 4 7 ii dhacda 4 miyaanayadan ay keenay karay laadhuda koobaad oo ii dhacda 5 iyo 7 oo ii dhacda 3 ardayda qaar waxa leeyahay 3 iyo 5 taa iyo 5 iyo 3 maanis kuma yimid kala duwan taa koobaad waa 3 dhacday 7 baa 5 dhacday laakiin taa koobaad waa 5 7 baa 3 ee marka kale aan sida heli karayaan waxa weeyaan iyadoo laadhuda koobaad ay 6 ii dhacdo 7 ay 2 ii dhacdo kulli wala ma intaas oo 5 taa jeero marka loo state keen kariya ma jirto oo ka dhalan karisa labada laadhuda la tuuray marka laadii jirta wadi sheegi doonta ma garan karayaan waa laadhuda koobaad oo 2 ku dhacday ay ka dii laadhuda koobaad wani dhacdo 7 ay 6 ii dhacdo waa 7 markaan state baa lagu diin marka in 8 la keeno oo FNTB ah maxay ku xulantay in 5 taa dhacdo dhacaan midkood sidata dirteed baa loo yiraa conditional probability yacni FNTs kan oo dhan markay dhacaan midkood u dhaco ayaa la heli karaya FNTB oo ah sum of 8 isugeynta 8 markaas seen uga shaqeyna waxaan uga shaqeynaa u fiirsada saaxiibkayo waxaan leenahay isla qaacidii baan sidoo raacaynaa marka manier meelaan baan baabiya idas halkaa baan ku qoro waxa la weydiisama probability-ga labadii laadhu marka la tuuro ay siinaysay 8 marka waxaan leeyahay probability of samhay isku geynta 8 waxa lagu helayaa ma leeyahay FNT-ga imisa FNT-ba meesha yaalla kan waa FNT yacni imisa dhacdo ayaa state geyn karaya waa dhacdadii koobaad dhacdadii labaad dhacdadii saddexaad dhacdadii afraad dhacdadii shan yacni 5 jeer baan awoodaa inaan 8 keeno 5 jeer ayaan awoodaa inaan 8 keeno maxaan u qaybinayaa total outcome-ka total outcome-kayga waxa lagu helayaa imisa laadhu baa meesha yaallay laba laadhu halka laadhu ina imisa wajiba leedahay 6 waji saddexda waxaan leeyahay 6 waji oo laadhu walbaaba leedahay oo lagu laba jibaaray inta laadhu yeelay quluxda ugu jiro laba ah 6 6 laba jibaar waa 3 iyo 6 total outcome-kaygu wuxuu noqonayaa 3 iyo 6 oo macnadu tahay 3 iyo 6 jeer la tuuro 5 jeer baan helaa isku geynta 8 oo ah mar laadhuda koobaad 2 iyo 3 iyo 6 3 iyo 5 4 iyo 4 5 iyo 3 6 iyo 2 that is called taas loo yaqaan conditional probability balaayn kaga soo shaqeynaa excel ka inagoo joogno haddan doono tusaale kale baa inoo qaadano tusaale kale deetina labadaas example baan la duugtaynaa excel keen waxa lagu guuri saaxib probability-ga lagu helayo isku geynta number 4 yaani laba laadhu baad haysatay tusaale laba laadhu baad haysatay laadhu 1 iyo laadhu 2 sadarta waxa lagu dhigay probability-ga aad ku helaysay labadaada laadhu isku geyntooda 4 noqonaysa raadi marka aad ka fikiro goormaad 4 heli karaysaa 4 waxaan heli karayaa laadhuda koobaad oo Allah halayga siiyo soma 7 imisa ay noqoto 3 ama laadhuda ama laadhuda koobaad Ilaahay 2 iga siiyo 7na 2 iga siiyo marka waa goro laadhuda hore Ilaahay 3 iga siiyo 7na waa hal yaacna waa 3 saac jeer marka lan 4 heli kaliya ma jirto labada laadhu ka dhalanaysa sadarta probability-gi aan gacanta kaga shaqeeyo waxaan la doonaa ma midabka midish halay probability-ga probability isku geynta number 4 waxaan ku helayaa baan leeyahay probability sum of 4 waxaan ku helayaa FNT qaacidda maxaan jirtay waa FNT oo loo qaybiyo outcome-ki marka FNT-ga imisa jeer weeyaan waa 1 2 3 3 jeer total outcome-kiga inay xasuusta 3 iyo 6 halkay ka timi wax leedahay laadhu walba imisa wajiba leedahay 6 wajiba leedahay anay imisa la quluxda ugu jiray laba laadhu ee waa 6 power 2 oo 3 iyo 6 hadda isku sii qaybiso 1 divided by 11 weeyaan macnaheedu waxa weeyaan 12 kii jeer la tuuraba hal mar ayaan awoodnaa inaan helno sum of 8 sum of 4 isku geynta 4 bal aan excel-ka kaga shaqeynaa labadii imka tusaalaba okay okay bal excel-ki nige okay waxaan oranay waa in isku maxaa lay weydiiyay tusaale waxa lay weydiiyay marka halkii imka la joogo probability-ga aan ku helayo laba laadhu aan haystay in 2 laadhu laba laadhu aan haystay baa laygu weydiiyay aan ku helayo in sum isku geynta maxay number 4 baa laygu weydiiyay
soo waadax ma yaani waxa la probability kan ku helayo isku geynta ee laba la dhigan ay isteen ka helay isku geynta afar waa aniga ma dhigay gacanta ku sii qoranayo waxa ay la dhidi kooda ilaa 3 iga siiyo todobana dhamaan efentiyada nabad qoranaysa hal difaac ee 1 3 la dhidi dambe ilaa iga siiyo 2 todobana 2 iga siiyo ilaa la dhidi hore 3 iga siiyo todobana 3 da jeer mooyaan mar kale aan african kariya ma jid ardada qaar wax leeyahay inta la dhidi hore ilaa 4 iga siiyo todobana ibir way la dhidi ibir ma kuma yeelataa ma ka suurtagal ma marka efentiyadu waa 3 da jeer sood garata ma marka u fiirsada halka waxaan ku qori doonaa waxaan leeyahay isla mar walba intan bay qoraanaysa marka waxaan leeyahay description waxaan ku qoray wixii aan raadinayay FNT FNT yadii ma ku qori doona FNT yadii mise hayn la dhidi koobad ilaahay hal iga siiyo tadamana iga siiyay ilaahay 3 ama la dhidi koobad ilaahay iga siiyo 2 tadamana ilaahay iga siiyo 2 ama la dhidi koobad ilaahay iga siiyo 3 tadamana ilaahay iga siiyo 1 3 jeer baa waan awoodaa maxay inaan helo probability inaan helo isku geynta 4 marka FNT dimsay soo baxay waa 3 FNT FNT ga koowaad FNT ga labaad FNT ga 3 FNT baanaysa marka value ga halka maxay galaya 3 halka maxay galaya 3 waxaan hortaan iska dhigi karaa kon FNT ga maxay galaya 3 3 ga sir ku keymaday 3 ga saaxiib ku keymaday waa inta FNT aad haysatid FNT ga koowaad aan midab ka yar bedelo FNT ga koowaad FNT ga labaad FNT ga 3 FNT marka value ga 3 baan gashanaya waadax total outcome kayna waa nimo dhawdooga soo saaray waxa dheer imisa halka la dhimsi u jibeeyay 6 anna imisa la dhuban la qul xidhi ugu jiray 2 ilaa 2 la dhuga kan baa la igu sheegay marka total outcome kayna wuxuu noqonayaa 36 total outcome kayna wuxuu soo baxayaa 36 buu soo baxayaa qaacidda maxay sheegi jirtay probability waxaan raadinayaa fa sum isku geynta of number 4 ay labada la dhuu sameeyaan qaacidda ya xasaqad waxa sheegi jirtay FNT ga loo qaybiyo outcome ka sadex waxaan leeyahay equal FNT oo 3 loo qaybiyay total of king 36 waa 0.0 ay halka ka yimaaday wuxuu ka yimaaday labadan oo la isku qaybiyay bal labadan ka calculator keen hadeen soo kicin oo fiirsada waa 3 divided by 36 ba 0.08 wala weydaan isku qaybinay hadan ka saddex u qaybino 36 waa di arkay waa 0.83 macnadu tahay 8 percentage weeyaan waa 8 percentage ayaynu ku leenahay boqolkiiba inuu probability sum of 4 aan helno waad xumad salaatiyo kala diimiga markii dhawdii lagu weydiinayay mar yar Turkiga tiimiga waxa lagu weydiinay isku geynta maxay number 8 oo kale isku geynta number 8 imisa jeer baan helinay ya xasta waxaan helinay ilaa la dhidi koowaad inaga siiyo 2 tadamana ilaa 6 inaga siiyo FNT ga koowaad mar labaad waxa la dhidi dambe ilaa 3 inaga siiyo tokobana 3 inaga tadamana 5 inaga siiyo tilay tooro soo gaafray inaga siiyo 7 afar inaga siiyo ama ilaahay tooro inuu inaga siiyo 5 7 inaga siiyo 3 ama inuu ilaahay ilaalo da damil xin inaga siiyo teeda hore teeda damana 2 inaga siiyo yaacni 5 jeer boo efenti buu aha outcome kuna 6 isto miinno noqon doona saad garatay marka wax leenahay efentiyadii marka kooda qoreys wax leedahay efentiga waxa la weydiiso maaniga isku geynta laba laadhu marka la tuuro ay state sameeyaan efentiyadu marka ku qorid waxa la ilaahay tooro laba iga siiyo tokobaad laba iga siiyo tadamaan lix ilaa iga siiyo ama tadamba tooro ilaa saddex iga siiyo tadamaan ilaa shan iga siiyo markaana waa 8 markale 8 tahayna waa gooro oo mar tooro afartay tadamaan afartay markale markuu ilaa tooro iga siiyo shan tadamaan ilaa saddex iga siiyo ama markuu ilaa tooro iga siiyo laba waxaan sidaa tooro lix tadamaan ilaa laba iga siiyo shan taa jeer ani yar ilaa shan taa jeer waa imisa jeer waa shan jeer kow aan qalinka soo qodo waa shan jeer dee waa kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan shan jeer buu value markaa inaa shan taa jeer baa siteedaan helaa waadix total outcome-kaygu waa 36 36 goor buu noqonayo marka laba laadhu aadaysa halka diyaan laadhu aadaysati waa 6 bil outcome-kaagu yahay silifan hata qaacida ku qor imka imisa laadhu meesha noo yaa laba laadhu so that total outcome waa 36 hadii ma shaal la dhino la yeen walix la halka la dhigo lix wajiyo kaliya leedahay total outcome kii waxaan noo sheegi doonaa qaybino ka equal baan leeyahay qaybino ka equal baan leeyahay value gi oo aanu qaybiyo total outcome kii 36 waa 0.13 oo 13 percentage baan ku leenahay boqolkiiba boqol probability of sum in aan helna isku geynta ay marka waxaan rajaynayaa nooca loo yaqaan conditional probability in aan isagana isla faanay conditional probability in aan isagana isla faanay rajaynayaa
waxaan imanayaa qodobka ugu dambeeyay oo ah union probability ama probability union. Okay, waxa conditional probability waxaan ku soo sheegnay waa nooca probability ga taaso dhacdo ay ku xulantay dhacdo kale. Tusaale markii dhawayd inay 8 helno waxay ku xulnaad 5 jeer de inay la dhudu kooda inoo soo baxday 2 tadamana ee 6 oo kale. يعني دعضة سينا دعضة دعضة كلا يكون سيد سيد تدرس تدلوا إلى conditional probability. أنا يوم أنا ما كان قدر بقدر مين أنا كوسا جبنا section 4 الله يقانه union probability. union probability صعب كيو ونوع probability تاس أو كوسيت كان وح الله يقانه إيرج الله يقانه أما أقول عليه union probability وإن ونوع probability taas oo ku sidkan ama ku sifaysan ereyga loo yaqaan ama maxaan ka wadaa wax weeye in lagu yiraahdo tusaale kale la dhawaad haysatid imse jeer baad heli kareysaa in nambarka loo yaqaan 4 ama 2 oo kale ayaa lagu yiri tusaale yaani inaad 4 la dhawaad ka heshid ama 2 inaad ka heshid probability inta lagu weeyo marka wax weeyaan ama 4 aad helisid ama aad helisid 6 ama 2 aad helisid oo kale yaani laba shay baa ikhtiyaar lagu kala siiyay marka waxa run doontaan kan goonidiisa uu raadin doonta probability giisa kan goonisa probability ka soo raadin doonta dadana waa soo qabin doota bal aan raadin probability uu leeyahay number 4 ku hadeen goonidiisa uu raadino ee waxa lagu heli jiray f and t ga loo qaybi outcome ka marka f and t ga number 4 waa hal marba la dhudo laga hela lix hojina la dhudani wala 1/5/6 sidoo kale gooniba uu raadin la probability uu leeyahay number 2 isagana maxaa lagu hela waa f and t loo qaybi outcome la dhudo imsa jeer baa tu laga helaa waa hal mar loo qaybi lix tan labadoodu way isku geeyna 1/5/6 plus 1/5/6 waa maxay waa 2/5/60 miyana indhi ila labada sare ay isku geeyna laba hoos imida laga soo qaadanayaa macnaheedu waxa lixdi waji lixdi jeer aynu turno laba jeer aanu sida helna marna aan 4 helina marna 2 aan helin sidata dirtid loo yaqaan loogu magacaabo union probability tusaale wax lagu fahmay halkan keen waxa lagu guuri saaxiibkayo probability ga inuu ku helayno number 5 ama inuu ku helayno amada marka ama kala joogo ee probability ga aan eraser ka soo qaado marka probability ga la joogo calaamad ba masaxad ee tamaan masaxad ahay marka union kala joogo wuxuu leeyahay sumad sumadiisu marka waa sida waa u da kor eegaysa union bay la macnaa probability ga inuu ku helayno 5 ama 3 ama ama aan raahdo marka union calaamada unit aan adeegsanaa u da koreeyaysa ama aanu ku helino aanu ku helino 6 baa lagu dhiba marka union kala joogo mid walba goonidiisa probability gisa soo raadinaysa dabadeedna way isku wada geeyna number 5 probability gisa deen raadinaa maxuu noqonayaa ay waa 1/5/6 yaanu hayn dee waa 1/5/6 3 gana deen raadinaa ay sheegay sagana 1/5/6 ilaa 3 waa la wajiib hal mar baa laga helaa 6 iyo wajiib aanu u sii geeyno sigis kana imsi uji probability gis muxuu ah 1/5/6 marka waxa 1/5/6 plus 1/5/6 plus 1/5/6 ee qaadi waxna rajtay sarayaashi isku soo geeya halka hoosena waa 6 doon laga soo maana waxa weeyaan 6 la tuuraba 3 jeer baynu sida helnaa oo 5/3/6 silifan bal tu sala kale waxa lagu waxa raadisa probability ga inu ku helino ever aan la dhuka ka helino ama inu kaga helino tu ayaa lagu raadi marka calaamada calaamada union tan adeegsado sa union meesha uga dhex muuqato marka union ka calaamadeeda kor bay eegaysa kor waa u kor eegaysa ama hal bal maana waxa weeye probability ga ever ku helayno aan la dhuka geelayna ama hal marka waxa raadina probability ga ever mid walba goonisa raadina dadin isku geeyna probability ga ever goormeen helayna ee la dhuda ever kuma yaalo sida dirtu wax leenay f intigeedu waa 0 la dhudina mise wajibi lahayd lix wajibi lahayd marka ka 0/5/6 halku ma deeshay la dhudii imsa jeer baa 0 laga helay waxba laga ma helay ever 5/6 1 ka imsa jeer baa laga helay hal la dhudii imsa u jibeelay 6 isku siigey waa 1/5/6 macnaheedu tahay 6 di jeer la tuuro hal mar baa la helaa sidii aad raadinayso 0 iyo 1 oo 1 baa la helaa aan bay ka dhiganta falaan excel ka kaga shaqeyno marka qaadi waxa la xifdisanaan saun laba sheega lagu weydiimid walba goonidiisa soo raadinayteen oo isku geeyin doona inku waxa lagu yiri waxa raadisa probability ga aynu ku helayno aan laadhu kaga helayno 2 or or taasi calaamada union ka kor eegaysa la maanato 2 ama 5 ayaa lagu raadi marka gooni baynu raadina probability of 2 gooni noo raadina probability of 5 tii tiraas ku qaybina waad xamad inta marka aynaga inta aynaga baare markaan u fiirsada hadaba
waxaan raadinaynaa hadduu la idmo waxaan raadinaynaa maxay FNT imsa chair baa la yeelaa maxay imsa chair baa la yeelaa tuuga marka FNT of 2 waxaan raadinaynaa tuuga imsa chair baa la yeelaa hal mar baa la yeelaa saaxiibka iyo waadax mad waadax marka waa FNT of number 2 number 2 inta chair la yeelaa la dhudo hal mar baa laga yeelaa marka probability-giisana maxaan ku qaybinaa waa total outcome kii total outcome kii la dhudo imsa chair la yeelaa marka probability of 2 maxaan ku heleynaa mid walba goonidiisana soo xisaabinaya probability of 2 maxaan ku heleyaa probability of 2 maxaan ku heleyaa iyo waxaan ku heleyaa 1/4/6 aan isku qaybiyo marka waa equal fnt ga oo la dhudo inta jeer 2 laga helo hal mar oo loo qaybiyo inta la dhudo inta wajiga la dhudo maadaama la dhudo kaliya tahay waxa la leeyahay marka 0.16 weeyaan yani 1/4/6 weeyaan probability of 2 halka marka waxaan ku xisaabinay waa probability of a waa probability aan dhaho of probability marka midab yar aan iska siiyo midab ka yarisi waa probability of 2 baan raadi aan raadi isagana probability of 5 aan raadi isagana waxaan leeyahay FNT gisan raadinaya number 5 value yuri soma waxaan leeyahay number 5 imsa chair baa la yeelaa hal mar baa la yeelaa waadax total outcome kuna imsa la dhudo imsa wajiga leedahay haddii hal la dhudo kaliya adaysatid haddii hal la dhudo kaliya adaysatid waa 6 ok marka probability of 5 maxaan ku helayaa probability of 5 la 5 aan raadinayaa halka f ma ka dhiga maxaan ku helayaa waa labadooda isku qaybiyay dawaan ila equal fnt gi oo aan u qaybiyay total outcome yacni maxay ka dhigantay imika waxay ka dhigan tahay ina mid walba goonidiisa aan xisaabiyay oo probability of 2 aan gooni xisaabiyay oo 1/4/6 probability of 5 inaan xisaabiyay 1/4/6 dadtina imika waxay dhimay inaan isku geeyo marka halkan baan lan yaro cusub baan samaysanayaa imikan leeyahay had waa laydmo union of maxay probability 2 ku fiirso probability 2 aan maxay aan maxay probability maxay 5 labadoodii isku soo geeyo maxay qaacidii sheegsayna labadoodii isku geeyo marka equal baan qori doonaa probability of 2 ayaan u geyn doonaa probability of 6 inter bandi 0.13 weeyaan 0.13 waxa ku soo baxay labadoodii baan isku geeyay waa 1/4/6 oo loo geeyay 1/4/6 macnaheedu waxa ka dhigantay 2/4/16 ayaa arkay 0.13 marka kaana midab yar gooni aad iska siisan doonta midabka ayaa limiga aad iska saas ayaa loo xisaabiyaa union probability ga sidaas ayaa loo xisaabiyaa maxay union maxay probability ga waad ma tahay ee elephant virginia bal tusaale kale ma qaadanaa culimo aynu qaadano tusaale kale aad ku fahmisaan aynu qaadano marka in yar aan iska masaxo waxa lagu dhigay probability aanu ku helayno ever ama aanu ku helayno aanu ku helayno ama 2 or ama aanu ku helayno la dhudayna 7 kaga helayna raadi baa lagu marka saddex shay soo ma saddexda shay mid walba gooniisay probability ka soo raadina ugu damina waan isku gooyna waan isku geeynina marka sida kale la garanay horta probability of y sheegaya of 0 waa 0/4/6 la dhudu kuma taa laba 0 ye probability of 2 waa imsa waa 1/4/60 probability of 7 is 0 ugla mid ilaa 7 la dhudina kuma jirtay isaguna waa 0/4/6 marka dhamaan intan la isku dageey weeyaan marka 1/4/6 weeyaan ilaa 0/1 loo geey 0 waa 0 waa 1 ku yin waa 1 aan dhaho baaladana hoos mid ka soo qaad marka mid walba gooniisa xisaabin doona mid walba gooniisa raadino bro waxaan raadinay marka ma FNT gisi tahay FNT sheegay baa la weydiiyey ever waxaan ku helayaa la dhudimsa jeer baa ever laga helaa waxba lagama helo total outcome kii la dhudimsa la dhudimsa meesha haysta la dhudimsa marka total outcome kaagu wuxuu noqonayaa waa 6 marka probability of 2 maxaan probability of ever ama probability of 0 maxaan ku helaynaa waxaan ku helaynaa outcome FNT ee loo qaybiyay outcome marka equal bayna qori waa FNT ga loo qaybiyay total outcome ki waa 0 waa intii la soo baxdayna marka intan yar aan iyadana yar iska cadeeyo hakan aan raadi adana FNT ga dan doonas FNT ga waxaan raadin doonaa waa la saaxiibka maxay FNT ga uu leeyahay number maxay number 2
إلى مدى البيان يكون يقولني دي سيد رئيس هدي شان نمبر تاي شان نمبر يونيون لغلاء وكال كريدي شان تاي نمبر باق قولني دي مدى البيان رايد دي تنس كسودة كي تو غامسي تشير بالو دا لغاية الحال مربع لغاية لا توتال اوتكم توتال اوتكم كرامسا لو دي دمسي وچي بيلي دي لحوة چي بيلي دي probability محالي ودي يعني probability of محاي تو بالي ودي so that محاي صابح دونتا ويدو لسكو قبي و equal 1 divided by my and total of can go 6 okay got tan wili mid of kidan ska way maadaa mid kale ugu soo koray daily probability 7 by 1 yadi slantor mask soo qaadanaya kun tan dowladdu baa qorsay idii kale maskaxdiina ugu duraaqsto fnt of waxaan siraadinaya number 7 waxaan leeyahay 7 kimsi jeer baa la dhuda laga helaa marna laga ma helo total out kimku la dhuda mise wajiba leedahay لأنه يدوح الليذة اللحو تشيبه الليذة هاي وكا probability of 7 محاكوه إليا probability of 7 محاكوه إليا يلبيه ينسكو قيبه مكا هو equal 0 divided by محاي 6 أوكي محاي دي من مركا إنا المحاي كوانا مكا ميدا بكا سيو كان عدان يركاليك سيو يرقل بات marka saddexdi mid walba goonidiisan raadi magay probability of firsa probability of 0 inta say soo baxday probability of 2 inta say soo baxday probability of 7 inta say soo baxday hay diman in isku geeyo marka kaasan ka sameysanay wax loo yaqaan union of my probability 2 hakad ama or iska adeegsade ku jirta probability aan lahayn probability of my mid 0 baa ka horeeya 0 baa 2 probability of my 7 wa saddexdooda isku soo geeymaanayde marka equal baan leeyahay probability of 0 oo aanu geeyay probability of 2 oo aanu geeyay probability of a 7 intaas isku geeyay waxa soo baxay 0.60 معناه تو 0 divided by 6 plus 0 divided هانتي ذا يعني وين تنسكو ذا جيم دي يعني واحد كان قاعد يتنم حاسب واحد وين 0 divided by 6 سومين 0 وكوكو هريا ذا نوع او هريا كلام انا وين divided by 6 با كان هو 0 divided by 6 انت تنسكو جي اسلا انت اسمعكو صبح دون ساسا انا لو كالكوليت جريا يونيون probability كا ساسا انا جينا محاضرة دي نكو سو جبيني افراد وانكو قادنا افر شيء الى نسلف انا ومحاي probability كا ina nuslifana si loo calculate gree probability ga noocada simple ka ah ina nuslifana nooc loo yaqaan conditional probability marka conditional probability ku goormo imaada if there is two more than one laadu marka meshi one laadu wax ka badan meshi imaada conditional probability ku imaada waxaanu qaadanay sidoo kale probability union oo laba probability ga nooc loo yaqaan union ka oo isku geyn la adeegsanayo wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.